أبو هي أبو راديها كل مية إيسار إينا كان هيا أبو warkaan kooxdu ku doodo midba koona la aado KNN ka diiso liira kalamaano kumanaan ku dhageysto bulshadaan koranaysa bal maxay ka heshaa arin ay la kurbooto ka shiilaabta gubaysa ayay kaftan sheeka ku saabsan kaga soo gudbiyaano kobtii loogu midnaa iyo qandhadii karinaysay iyadoo kalarkiiya markay kalamaan ka maqlaan kaarkii baa ka yaraado kaniin bay noqotay dawo ay ka badaane maxaa loo koran waaye ileen waa kulmiyo dadka waa kulmisaaye may noqotaa iyo daawo ay ka badaan inay dawo tahay waxaan ku kasay aniyaa kumanaan qofood kurbey kaafeyday kaalamaan aniyaa kumanaan qofood kurbey kaafeyday kaalamaan KNN arreer kalamaanow ana deertuu magin biifadi asal bereer kalamaan aytin lamba meeli faasan kala dhii laakiin deertuu magaaje biibadan iyo erfadi ana maday isaaqow deerti biyo badan horay ay u jirtay oo balalaqley aa la dhihi jiray ee xaa kaloo cusubood noo haysaa warniyow deertan waxaa la ydhaha suba war qulqulisaa la dhahaa arooda deertan deeqadaadleeyaa la dhahaa warwar ma haysiinin deertan barwaaqa soornaa la yidhaahdaa war ma taqaaniine dayrtan fataha ayaa la yidhaahdaa fataho naga tag cambaroy adiga dayrtaanu ha kugu fatahdo feeraha kalu ha kaaga dhacdee ha habaaran duqda idam ala la hele asbax hay cuunin warna miyaw deertun biibadan alle ere haddii biibadan korayti jirtayna tantii lamaadu soomaali meel kasto roogda jabuuti ilaa iyo LFD wada waraabeen nimayaw dayrtan inay barwaaqa taha murunkama taagnee inti ku baxda allahow naxariisto inti ku bulaashana allahow barakeeyo siyaasadda intii isku khilaaftayna allah isu soo dhoweeyo intii ku heshiisayna allahu siyaadiyo wadaadadii iskhilaafana xaqa allaha tuso warwar ma haysaane shiikh umal shalay howl weyn ayuu kula kulmay dadkii war shiikhu muxaadaradii ma jeediyey war xaflad soo dhowaynaha shiikha loo sameeyey naga dhegaysa warka aroo carunaa carun soo celiye maxaa la qalayne war sheekh soomow meeluusan albaabkeeda geli karin ayaa lagu qabtay war waad marantiina naga dhegaysta shiikh umal wuxuu yidhi haddaan fadwo soo saarayo dadka dhiiggooda lagu daadiyo uma soo gurman lahayn wuxuu kaloo yidhi reer muqdisho raalli baan ka ahay wadaadkii xagxagtay intii ku raacsanaydna aftis bay iga yihiinuu yidhi shiikhu haddaw intaasoo dada cafiya aniguna xabbad uma heesna adduunya aakhiro ar abdullow adiina may afhayeenkii soomow nagati war shiikh umal wuxuu yidhi muxaadarada dawladda ii soo jeedisay inaan qabto markii buuq ka dhashayna anugu waxaan go'aan ku gaaray in la joojiyo laakiin dawladda iyo madaxweynuhuba waa ku adkaysteen waxay igu kaliftay inaan madaxweynaha ku qanciyo qisa diiniya iyo axaadiis nebiga ka sugnaatay arooda aniga waxaan la yaabanahay madaxweyneyaal wadaadda waa jeegi jireen culamo dibadda ka timaadoo taageeraysana ma arki jirin say wax u jiraan kuwaan say ku taageereen argoyow adwalmooshiidii mayle ereey ulma lankiya jeella qiilman waayta lankiya neebtana qatalman waayto leere aryaadhaha nagashibdhaha fiqi tolkii kama jinna tagee war xildhibaan fiqi mar horuu sheekh soomo la saftay war madaxda maantay waa qurba joog wadaadaduna waa qurba joog warwar iyo dhammaantiis shiikh umal wuxuu yidhi muqdisho waa caasimaddii soomaaliya ilaahay baana ka dhigay martina kama ihi dadkeedana waan u calool fiyoobahay war sheekh umal wuxuu yidhi waxaan arkayay wadaad dhahay wadaadada kala qabta wadaadada ma dirirsanee qofkii qaldan waa in la yaraada waa qaldan tahay warwar ma haysaane jadwalkii doorashada galmudug ayaa la soo saaray maanta kow bal noo wad sheekada war yeeli mayna maa soo wadaa wallaahi aan yeelayna iyo bilaahi aan yeelayn iyo dooni mayno sheekadeeda ee ha af jaranti widaay korkaliska teeganya war heedana dhegaysta hanala waalanine 22 maalmood gudahood oo maanta ka bilaabanaysa ayaa waxaa la rabaa in odayaashii laysu keeno xildhibaanadii la soo xulo guddoonkii la doorto madaxweynihii la doorto madaxweyne ku-xigeenkii la doorto la dhammaystiro dhismihii maamulka alla dhammaystiro war dawladdan degdega ee galmudug laga dhisaayo war wax raayare kuma sameeyo la dadashiye ka leex eebaagoo dumarkana uma roonaa la yidhi haraka hana barakana waa la yidhi khalaasii haada kidaana waa la yidhi war waxaa la yidhi degdeg hadday door dhali lahayd kaadsiimana kiish lacagahay dhali lahayd warnimiya uusan waalantiina degdeg uusan sheegasan may ayti halsan iyo washiya meelle fidhiye tiidana oo ma aragne hiraabtilay waa kan barya hamiinkiina madawiinaha aytiya ku fududaytay armaday isaaqow hiraabtan ad sheegaysid intiiga la hertid galmudug waxaa ka soo socda madaxweyne la yidhaaho
gareen galmudug warniyow cub cir 28 bilaha taha socota madawiinaha galmudug arkaas waa lagu yaqaano waa qoorta gareen aroo adigana cub cir sheeg madaxweynaha galmudug odawa cub cir 23 bisha madaxweynaha galmudug sheeg guura gareen arcambaray cub ir sheeg madaxweynaha galmudug cabdi dheere cub cir sheeg madaxweynaha dhalan doona ee galmudug arkaas waa xaaf gareen muruna kuma jiro war adeer macalin maxamuud iyo shaakir ma cirkaa loo tuuray war ma haysaane xeeraalihii qaranka axmed cali daahir madaxweyne farmaajo ayaa xilka ka qaaday war ma xeerkii nabadii nolol la qabsan waaye war ninkaan nabadii nolol waa ka horreeyana dhegayso yaa ma la jaan qaadi waayey war laankaas dawladdii hasin sheeg laankaa keeray inka muddada dheeray intii nabadii nolol la shaqayto haay horta adigana maday isaaqa waxaad leen la sheegtaa laameeryaha ku disheen war hana wareerine waxaa loo magacaabay garyaqaan saleemaan maxamed maxamuud waaba haddaan gar u dhiibdho war dacwada badda wax badan ayuu ka ogaay axmed cali daahir muhiimna waa u ahay war yaa ogaal u baahan ciddii wax ogaata dila ciddii la ogaata dila ogaalka laftiisa dila soo lama dhihin war ma haysiine dacwadii xisbiga sheekh shariif mar kale maxkamadda la keena maanta war ma haysiine maanta xildhibaan la yidhahdo dalays xasan aadan baarlamaanka hortiisa ay ka hadashay waxayna tiri gobolka gadaana u socda hay'adda nabadsuguud iga celisi tallaabo foorteenbaa may qaaday horta waxaan idin weydiiha dalays xasan aadan samatar weligoor miis la heeseen dalays isku facaan ahayna allah u naxariisto war maanta baarlamaanka wuxuu u yeeray wasiirka amniga ducaale taliyaha booliska xajaar iyo taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha koofi waxaana la yidhi baarlamaanka hor yimaadiin waxaa wax laga weydiinaya dadkaa maalin kasta la celinayo warniyo shalay doorashooyinka waa la diyaariyaa la yidhi war ma hayside war madaxweynaha koonfur galbeed lafta gareen wuxuu yidhi xildhibaanada koonfur galbeed kuwa jubbaland iyo galmudug oo laysku daray waa ka badan yihiin sidaa darteed waa in la yareeyaa almiina ma ku diray odayaashiina waxay yidhaahdeen ha naloo badiyo ha barakoodeene aroodayaalkaasa la dardaarmay ambuulo galnya badiin munroona kuroogi dheh war adeer xildhibaanadii jumhuuriyadda somalilan wakhtigii waa loo kordhiyey maantana waa la dhaariyey waana dhaartii 15aad dhaar baaba rogi doontay dadkane qooldiin iyo xeladiin iyo iilkiin iyo aakhirkiin ma lagu dhaariyey war dastuuri maahan taas arooda aniga waxaan ballayaabanahay wasiirada maaliyadda inay dalka ku shiraan maxaa u diidayne ardalxiisya damaashaad waayo waxa marna addis loogu shiraa marna nairobi loogu shiraa marna kambaalo loogu shiraa heshib naga dheh bus dayntaa la cafiye arigaa beesidii bayle wuxuu ku dhameeyey shir dabadda kulligood ma asagaa ka dhiibaa diyaaradda war beledweyne anigoo 6 kun wataan tegey waxaan ku gataan waayo shilin soomaaliba lagama yaqaan lamana isticmaalo cadayna lagama helo burush ayaa la isticmaalaa war waa ilbaxeen dadkaas war ma ilbixina kunkii shilin oo cadayga lagu iibsan lahaa ayaana ka soconbo war ma haysiine golihii deegaanka ee muqdisho ee xilligii nuur caddan la sameeyey waa tii la kala diray maxaa kuwa kale loo samayn waaye anigu intaas waxaan ku daraahow xamaar xaaqaadka inkirteen in laga xaalmarshow raaba xamar xaaqaadka inkirteen in laga xaalmarshow raaba war xamar cumar finish haddii guddoomiye looga dhigay maxaalmarinaa u dhiman waa la magacaabee ha la doorto haddii xaalmarin la rabo war lankilindooradii garabka kama ka siinana war yaa amniga qalqalgelinaya amniga suga waryaada war sharciga ilaasha dalkana u shaqeeya qof walba naftiisu waa inuu ilaaliyaa balaaya idinma aragtee